السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب ضيادة قيمة بدنا وحان سو قارني كبقبدي يكونانتك قرصدين في أنك وحانتي إيبوين يا مهندس كله نوسو كبقبدي قرصديني مقال كاني وحان كبران دونا مركز مقال كا عدم يسو سيد مقال كا عدو اكسبور كرين لهد عم اصف كرين لهد ومقال كا ونغن لها مقال لقد داود براه برشادة حد بقى marka muqaalka dhameeyso hadii aad doonayso inaad save kareyso waxaad imaaneysaa meesha ku qoran tahay export marka aad ku dhufato export ku dhufato waxa ku leeyahay continue to export ka badana sidaas ayaa muqaalkaaga lagu export gareynaya waxa filaya hadii aad tan ka laabato waxa ku dhufanaysa meesha ku qoran tahay plus qaabka ay u laabto laakiin saaxiibka qiimaha mid ogsoonow waa inaad muqaalka marka hore aad ka soo saxdo halo yaqaano cabirka sidoo saxaya muqaalada ugu horeeyay ayaan ku sharaxnay sida muqaalka looga saxo cabirka marka dib ugu laa muqaalada hore marka aad soo saxo muqaalka ka bacdina export kali ku dhufo muqaalkaana sidaas ayaa lagu export kareynaya hadda muqaalkan thumbnail ma u sameeynaa qurux badan sida markii hore aan ku soo baranay library baan ku dhufanayaa kana okay oranayaa muqaalka yarka qurux badan export baan ku dhufanayaa continue oranayaa muqaalka waa la export gareynaya marka export the video please do not lock the screen or leave to show marka waxa ku leeyahay title ku qor waxaan ku qorayaa kale waxa ku qorayaa green line waxa ku qoro description ka waxba ku qoray ma hayo waxaan leeyahay save to album description waxa ku qorayaa good marka waxaan ka soo baxayaa waxaan soo galayaa gallery-ga hadda muqaalka dar waa kan muqaalka hadda qurux badan waa kaas saaxiibada qiimaha badan muqaalkaas ayaa wax loo sameeyaa markaas maxaa la soo VN-ka qaabka ayaa loo export gareeyaa